wadani wixii ku casuumay oo mahadnaq u yahay sidii hagrashaan hagrashada lahayn ay u tabiseen dhacdadii dhibaatada badnayd ee ku dhacday suuqa waheen oo ay ujeedadu ahayd in dadka halka joogaana soo gurmado kadunidana maqlo soo gurmado oo labadaba suurto gashay aad baa ugu mahadsantihiin waa shaqo fiican kaalin aad lahaydeen loo baahnaa qaranku u baahnaa oo aad qabsateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin midka labaad waxa weeye waxaynu isaga mahadnaqaynaa waa dhibaateyna gaadhay oo wixii aynu haysanay ee hanti ahaa halkaasay dambaska ku noqdeen laakiinse weli sidii ay ka dhawaajiyeen dad badani weli waxba looma qaban dadkii dhibaataasu gaadhay hadday tahay meel ay ku shaqeeyaanna weli may helin hadday tahay waxay ku shaqeeyaanna weli may helin waxaynu u guntanaynaa oo aa ka qayb qaadataan oo kaalintaa ka mug weyn taas waxay gubasho habeen keliya habeenka ee gobol dhacay iyo waabariyey bay arrintaasi nagu dhacda laakiinse dhismuhu wuu ka dhib badan yahay yeeris buu laga yaba inuu qaato waqti dheer buu qaadanaya waxana in badan baa la soo waday ilaa maalintii dalka la soo gelay baa la soo waday dhismaha la dhisi doono ee unuga ah ee bilowga ah ee halkaa wixii ka gaadhay dib looga soo kabanayo inaad ka qayb qaadataan sida ugu wanaagsan ee loo u baahan tahay in loo jabiyo sida ugu wanaagsan ee u baahan in bulshada loo gaadhsiiyo ee looga soo jabiyo dadka dhibtu hayso taasaa muhiima inagoo isku duuban inagoo aragti keliya wadaa oo yacni aragtida keliya ay tahay tahay sideebay suuqii ugu soo noqdaa saaxada sideebaa dadkeennii waxhaystay ee ka burbureen ay mar labaad hantidoodii u helaan sideebaa ka dhibaataysan ee aan ishu qabanayn ee aan loogeyn aa ugu ifisaan khashaafada oo u tusisaan kii wax la qaban lahaa ama ha noqdo mid dowladeed ama ha noqdo mid waxa weeye ganacsadaa ama ha noqdo mid adduunyo ama mid mucaarad ku doona ha noqdo waxaan kaga baxayaa waxaynu wadaagnaa shaqada ah inaynu soo bandhigno annaguna mucaaradku waa inuu soo bandhigo wixii la dhaafay waxa dhiman waxa la tibayo waxa dayacan ee ummadda ka dayacan idinkuna waa ina muujisaan qoraal iyo muuqaal iyo codba ku muujisaan dhibaatada taagan.